uska maalinta caruurta afrika oo ku beegan 16ka bisha 6aad ee sanad waliba ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyadoona munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalintaasi lagu qabtay barxadda hore ee dugsiga Iftiin ee magaalada Burco waxaana agaasi ka munaasabadan iska kaashaday maamulka dugsiga Iftiin iyo dalada Nagaad Network iyadoona ay munaasabadan ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee dalada Nagaad iyo xubnaha ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ee gobolka Togdheer waalidiin iyo caruur aad u tiro badan waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi daahfuray maamulka dugsiga Iftiin oo ka xog waramay maalintan iyo ahmiyadda ay caruurta u leedahay in la xuso maalintani iskuulka Iftiin maanta waxa weeye waa maalinta loogu magacdaray 26ka June African Child Day sidoo kale waxaynu leenahay waa maalin aynu isugu nimid xaflad aynu ku maamuusayno maalintaas oo aynu leenahay waxa maalinta kobcinta waxbarashada caruurta sidoo kale waxay leenahay waa maalin koley hawl muhiima aynu isugu nimid sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wakiilka dalada Nagaad u qaabilsan gobollada bariga Soomaaliland Axmed Cali Jaamac iyo mas-uul sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ee gobolka Togdheer oo dhammaantood ku dheeraaday maalintan iyo sida ay muhiimka ugu tahay in la xuso iyagoona caruurtii ka soo qayb gashay munaasabaddan ku bagaadiyay inay ku dadaalaan waxbarashadooda maanta waa maalintii ummadka Afrika xafladda caruurta leh iyagaanu dhiirigelinaynaa ujeeddada aynu tan u samaynaynaa waxa weeye maaha arrin u gaara iskuulkan Iftiin oo qura laakiin wixii waxa matalaysan caruurtii gobolka Togdheer oo dhan ayaa lagu matalaysaa sidaa darteed baan anaguna idinkala qayb qaadanayna xafladda tan inaan idin ku bogaadino muujino in laydin danaynayo maalinta tan qiimaha leh aynu isugu nimi ee uu ka tarjumayo boorka inaga dambeeya waa African Child Day 16/6/2014 waa la socotaan halkudhigeennana waxa weeye waxbarashada habluhu waa horumarka bulshada Khaalid Xasan Nuur Telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV Burco.